تلي يا السود وهذا أذنك يسلق يذا يقيبها دمان عاوة هل كان وحا فردية دقموين كي مامل كي قود دقموين كي قبل كي بنادر يدمان هياده أمنيقا هير قبل دقموين كي كشقين هاي مسؤولين كي لدوان وحرمنا سودة وهذا وحي دات كان عاوة هل كان فردية وفيانكو وركيس أو كفر فرتي dad sidii hay'adaha halkan fadhiya oo kala duwan aad ula dardaarmi lahaydeen uguna sheegi lahaydeen mas'uuliyadaha kala duwan ee laga rabo oo marna kala duwan marna isku midka ah waxaan rabnaa caawa inaan dhageysano qodobadihiina hadalkiina iyo maaragtay awaamirtiina intaba ku soo dhawaada mar kale xarunta gobolka banaadir sharaf weyn ay noo tahay inaad nala joogtiin adinka oo maaragtay ka shaqeynaya masiirka dalka gaar ahaan gobolka banaadir iyo amnigiisa iyo sidii maalmihii lasoo dhaafay uu amnigu u fiicnaa wada shaqayntu u fiicneed laysku garab taagnaa halkaas in aan laga soo noqon oo laga sii socdo oo kor maaragtay ay hawshaas u soo sii socoto loolana xisaabtami lahaa mas-uuliyiinta halkan fadhida caawa hortiinna loogula xisaabtami lahaa shaqada ay ka hayaan gobolkan banaadir ayaa caawa halkan qorshaha ugu weyn oo aan isugu nimid ayuu yahay waa uga mahad celinaynaa madaxdii ka dambeyda fikirkan ah caawa intaan in laysku keeno oo mas-uuliyiintii gobolka ka shaqaynaya ah marka ma raba inaan hadalka ku sii dheeraado caawa ajendaha iyo qorshaha halkaas halkan aan u fadhinaa waa intaas soo dhawaada mar kale si aad ugu adeegato premier wallet kaliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.